hagaaga kheyray waxaa si toos ah inooga bilaabmaya barnaamijkii xog waran qaybtiisa martida toddobaadka galabkan waxaa marti u ah barnaamijka madaxweyne Cabaas Sheekh Maxamed xildhibaankii hore ee bariga Wajeer ama Wajeer East haatana waa musharax waxa uu tartamaya kursiga sanadka ee countigaasi Wajeer madaxweyne Cabaas ayaa wuxuu ku magac dheeray Cabaas KK countiga Wajeerna iyo guud ahaan gobolka Qoy Barnaad ayaa loo yaqaana arrimo ku saabsan musharaxnimadiisa iyo waliba siyaasadda guud ahaan dalka ka jirta ayaan wax ka weydiin doonaa ugu horeyn aan kusoo dhaweey mikrofonka idaacadda madaxweyne inoo soo dhawow galab wacan wanaagsan ayaan ku leeyahay وعن سليمان بخاري وآدي آد بنكو بهذا علة نفاس السيسي قلبته مركا واندوحي وان محسنته مجمع aad baad u mahadsan tahay haddii aan ku hormarno waxaa fara badan baa dalka ka dhacaya doorashadii 59 maalmood oo kale ayaa hadda ka harsan markaad eegto siyaasadda dalka ka socoto ololaha doorasho labada xisbi hadda ugu balaaran Azimio iyo Kenya Kwanza markaad qiimeyso doorashada iyo waliba dhinaca kale ee guddiga IEBC deer garowgoodi halkee wax noo marayaan markaan waxweynaa waqti xadirka xisbiyaashii dominashka waa la hagaajiyey weli waxaa jira isjid badan dhowr qof yaa weli aan la kala gareyn si fiican oo lagu haystaa martay kala wax isdaamarsa masbaasuq IEBC soo arkaysa martan inay diyaar yihiin yaan arkayaa inkastoo martay ay qabaan challenge badan oo xagga ku saabsan martay isgaarsiinta isgaarsiinta waxaa lahay 11 kun oo martay polling stations ah yaan qabin network tiin maxay markaa waxaan maqlay waxay heleen modem martay aan u baahnayn network oo makada ay u heleen marka waxaan filayaa arrinta hadda sidii hore inay dhalan doonto laakiin weli challenge waa iska badan yahay marka midda kale waa arkaysay maalin hore waxaa jiray arrimo badan xaggii martay voter registrationki yaa cilad badan ka dhacday dad dhinti baa ku jira meesha dhowr iyo 200 kun veg IDs ka ku jiray dad aan lahayn dad maxaa weeye voterska 1 milyan iyo 118 yaa lahay waxba kama jiraan qoladii IBG ka ay dhahan audit subiyan laha KBJM ay soo saarin arrintu weli way socotaa marka taas idinka waxaa weynaa waa nisbo xumo waqtiga xaadirka marka hal bil ka dhiman tahay markay electionki in arrinta ay soo baxdo ma ahayn waxaa doonayay registerka voterska mar hore in marti la hagaajiyo maanta la haysto waxay marti dhabtii tiradii la ogaado laakiin hal bilaa dhiman weli arrintan waa qabyo soo challenge badan yahay waa gartay arrimahaas oo idil aad baan u falanqeyn doonaa intaan horey ugu sii soconin barnaamijka waxaan rabaa adiga inaan ku baranno waa lagu yaqaanaa laakiin waxaad dhici karta dad aan ku aqoonin marka haddii taariikh yaroo kooban adiga kugu saabsan noo sheegto bismillah aniga waxaa la dhahaa magacay Kamil Cabaas Sheekh Maxamed waxaan ku dhashay Wajeer 1958 marka school waxaan ka aqristay Wajeer meelo badan oo soo maray shaqo badan waan qabtay jaamacadda waxaan ka aqristay Egerton University qaaran dibadda ka aqristay ama xagga Netherlandska baskulaaji aan ku subi marka shaqo aan maxaan bilaabay 8 bisha afraad ayaan bilaabay meel la dhahramo Mandera yaan madax ka ahay maxaan la shaqeynayay wasaaradda xoolaha xanaanada xoolaha ka bacdi waan tagay jaamacadda haddana ku noqday kadib waxaan markii jaamacadda ka soo baxay maxaan galay qolay dhahan Agriculture Finance Corporation AFC manager baan u ahay meel la dhahaa Kapsabet oo Nandi marka bacdi waan ka soo bedeshay waxaan imaaday Mandera waxaan isku hay Mandera iyo Wajeer iyo Gaariso marka intaas mas'uul ka ahay intii kadib haddana waxaan galay على civil society ama NGOs shirkad laha Kenya Livestock Marketing Council maan asaasay naftikeyga qoladii Ireland kama kala isla asaasani oo ku sabab waxay ahayd shaqadada inay maartay suuqgeynta xoolaha nool shirkadda ayada ahayd weli way jirtaa oo aan heer baan gaarsay ilaa iyo markatoka 2003 ilaa iyo maartay 2012 meesha baan u hay madax kadib 2013 baan ka baxay
oon joongareey siyaaso markii u horreysay aan ku laalamo siyaasadii madaxweynaha wajeer bariga wajeer waan ku guuleystay alxamdulilah waana aad baan u dadaalay waqti ciideed 2017 adiga kuma guuleysan hadda waqtiga xaadirka maxaa loo mahayaa senatarka wajeer habeenaa intaas hadda maanta noloshada ay weydiis maasha allah aad baad u mahadsan tahay 2012kii siyaasad maxaad usoo gashay siyaasadda waxaan usoo galay horta maxaa hay-adaan la shaqeynay waxaan ka shaqeynay 14 county oo marse Soomaali iyo Turkana iyo Bokood inta hol dhaqtada baan ka bagarinay marka dhowr jeer baan arkay martay dhibaatadii ay qabaan martay noloshii iyo dadkii hol dhaqatada hay reer guraaga hay noloshoodii marka arkay aniga aan la shaqeey oo marka aan u helay nafaas aan la hadlo nafaas aan kula shaqeeyo waxay gashay ama noloshii wax ka bedeli kartaa hadda baarmaan gasho marka horta midda ida ku dhalisay ahayd midda kalena dad waxay ahayd anoo siyaasad marka ay niyo ku haynin qowski anaan ka dhashay ba maartay codsi ila maadi codsi asaga baa marka ka jibi tii sidaan ku galay marka soo ku galay alxamdulillah hada wax weyn waan qabtay wadanka waan ka qabtay haddana waxaan filayaa insha allah hadii hadda aan ku guuleysay inaan dana in inta aan qabto badan aan qaban doono insha allah waa gartay hadda waxaad usoo noqotay wax baa kaa weydiin doonaa marka waxaan rabaa siyaasadda national politics inaan dib uga laabano in ay labada xisbi dadka hadda doorashada waxaa la yidhahdaa laba faras bay u dhexeysaa Ruto iyo Raila Odinga Raila Odinga iyo Ruto ku-xigeenadoodii markay soo magacaabeen Rutona uu soo qaatay Rigathi Gachagua Railana uu soo qaatay Martha Karua siyaasadii dalka iyo taageeradii ay kala haysteen maxay ka bedeshay wala taageeradii aad bay isu bedeshay Raila maamada soo qaatay oo Karua ahayd waa qof maartay la aqaano aad loo qaano ونجح عادي سياسة بارتي ودراسة وصهل كنتي ووقتي هاتي مدحويني موي عادي أقول لك بارتي لا بكال عادي ولد شيء وحق السياسة ده مركا ورت وقف عادي وفرحون وقف عادي وكل ديرن وقبل من ما عادي عاد مارتي ركور كذا ما تما نورشة أو أساسية عاد بارتي ودك لو أغنى وقتي أوقات waxaan arkayaa midda kale maxaa waaye waa markii u horreysay oo haween laga dhigay madaxweyne ku-xigeenka waddankan marka tii ayay markii waxaan arkayaa asimiyo ama ninka Raila lahay inay maartay xog arrintii ay siisay waxay haweenkii waxay isu hin laayeen aad bay codkooda usoo baxay sidii hore hadda marka natiijadiisa kor baa soo kacday marka ninkan kale Ruto asaga ma yareysa لكن نكي كده كحجنكا كشجوا وأنا شغال دول سومري وأنا مرت أرمي بدنا مرت فساد وحلو واحد مركا إنجر معنا أركا إني مرتي الحقوين أسي نكاسي هاي إنك صمرت مع الغبن أسي هاي نين مرتي عتكر أسي هاي نين مرتي دوينها سوجيدين كر أسي هاي لكن مرتي تي وحي هرسوا بي بقعد دول وش غينا مرتي لا عاد ودو هايس marka hadda waxaan arkayaa Karua inay aad martay xog u siisay asimiyo waa gartay mashruuca kursigan madaxtinimada ilaa iyo 57 musharax ayaa soo dalbatay waxaana u badnaayeen kuwa si madax banaan u tartama independent laakiin si shuruudihii laga rabay markay buuxin waayeen IBC-da afar kaliya ayay soo daabacday ama clearance ka helay intaas waana tirada ugu badneed oo kursigaas u tartan isu soo bandhigto sababta maxay tahay wala horta maxay dadkii kayda waa ilbaxan mar hore maqtab xajir jir cadaas madaxtooy loo istaagay baarlaan loo istaagay bas aad musalin ayo wala sacadaan jiray xisbiyashana madax banaan ma jirin هذا وحكي ما حد لقيت النتيجة لقى رجل قري ورجست ده فرت أمس ديتني أفر حسبي تي أي كذا تي أي ذاك يعني أكنتي أرنت ما أنت صعدت ما أرتو إلى بطان ما حتى يده أما نتذكر ولا ما ما حتى يده ولو ما بك ما حويناشه مدة كان حاول ذكي
kenyada way ilbaxeen way fahmeen siyaasadda waxay macneeda marka democracy iyo hadda nafaaskii asbalaarinhayo kale aad baad furmays maxaa yeelay waqtigan asal lama ogolaan xisbiyaal badan waa arkay hadda northern kenya ta northeastern ina xisbiyaal aan hadda aan leenahay kayn UDM ma jirto BFR ba kala jirta xisbiyaal ba soo baxeen so wadanka dhul kasta ama gobol kasta xisbiyaal soo baxeen so xisbiyaasha ay ahayd badda kale waxaa jira dawladda ma la qaybsanayo beriyan waxa lagu qaybsaday xisbi so haddii xisbi lahayn gobolkii ama qabiilkii waxaa laga yaabaa inay meeshii maartay ka maqan marka dadka beriyahan xisbiyaashii ama dadkii soo istaagaan waa la xisaabtamaya soo xisaabtii inaan ku jirto qof walba qabuus kasta ama gobol kasta as xisaabta ku jiro bay u baahan yihiin soo tii aa keentay inay xisbiyaashi ay bataan waa gartay dhanka iyo siyaasadda waa la fahmay tiri xisbiya ayaa soo badanay gobolkeena xitaa xisbiya ayaa jira UDM hadda aad ka tirsan tahay oo heshiis kula jira isbeysiga Azimio dhanka Azimio markaad aragto Raila Odinga dawladda uu soo dhisi doono gobol walba ama shakhsi walba inta ugu badan waxay heli doonaan waa la ogyahay tusaale oo kale haddii aan soo qabano wasiirada ugu weynaan doono Kalonzo Musyoka ayaa loo ballan qaaday wasiirka hadda arrimaha beeraha haya Peter Munya wasaaraddaas u sii hayn doona wasiirka arrimaha difaaca Eugene Wamalwa wasaaraddaas u sii hayn doona wasaaradda dhulka Joho ayaa la siin doona aad bay u fara badan yihiin xitaa shalay waxaa soo baxay warar sheegaya in gobolka galbeedka dalka Western 3 wasiir iyo 7 BS inay heli doonaan gobolka Qoy Bari anaga caawi maxaa noogu jira ma maqalno waxyaabaha gobolada loo ballan qaadaya gobolkeeni maadaama siyaasiyiintii aad tahay ugu waaweynaa UDM aad ku jirto heshiis Azimio kula jira maxaa la idin ballan qaaday horta wax ballan qaad oo maanta fardaal ah oo rasmi ah hayno malahanik horti mid waxa weeye markii la xisaabtay aniga waan ka maqnayn meesha qaar baan ku maqnay UDA qaar meel ma jirin mid kale Soomaaliya dibkeeda waxa weeye dadkan wax lagu gaaraa midnimo iyo ismaqal marka anakii inoo dhabkeena waxa weeye Soomaaliya danaani nin kasta taa wax rabo gaarsiga waxa gaartabta wajir gaar baa wax runta mandara sidoo kale marka dhulkii markii la qaybsanaya midnimada waan ka maqnay haasta waxaan filayaa inaan wax meel cilaan ku soo dhici doono in Soomaaliya hadda meesha ku jiro junayd ba ku jiro laakiin hadda saad xisaaban gobolka ma waa nin martay iska ah Nyanza marka ilaa hadda waqtiga aan ku sheegay baan ku sheegay aan ku leeyahay reer Northeastern ama NFD meesha la jiri hebel ku jiro ilaa maanta wax la magacaamula waa hadda maanta aan hayno ogsana Cabbaasana ma jiraan marka hadii wax la kala qaybsanayo waxaad moodaa ceeriinkii in lagu kala baxayo hadhow doorashada ay dhacdo oo dawladda la soo dhiso dibad joogan ka noqon doona samaha sidii u agsama sabab ku socon laakiin maxaan ogsanahay rag baqaad meesha ku jiro ma jiray hadda ninka walaalkeen Faarax Macalin isku jira waa dibadii bakal xaga xisbiga wayba meelaha kale joognadan lagu jiro Soomaaliya ka muuqato meesha laakiin ma aan arin anada noo isan lagu sii ahaan noqos waa arin shakhsi bay noqon doontaa soo leedahay aad sheegtay inay meesha ka maqnaa bay waqtiga ilaa waqtiga xaadirka laakiin waan arkayno waxay markii ay soo baxaan لازم كنت Soomaaliya ma meesha ka maqan doonaa waa gartay arinta midnimada siyaasiyiinta Soomaaliya midda kale hadda ku sheegay waxa waaye waxa kale oo loo xisaabtay votka inta qof codka soo dhacaya marka hadii codka ay eegtid aniga marka maalin hore waana la xaqari xaqi siyaasadka aad baan kala anigu dhacnay waana wax ka soo yeelay aan arkayna marka baadal firad voter population keena hatta wax 2 milyan garin waaya marka 2 milyan oo si qaybsan وحسب كل قبسينه مركا إلى نحوين عن كين كرن أي ذكر قال أم الله تويد دورين أي كنت كحسة ماين مركا بحال معي وان من فضل الله أدبم خدمة أتمنى أن نفذين واقرتي لكن midnimada siyaasiyiinta Soomaalida mar walba waxa laga sheegaa dad isku duuban ma tihiin yaa idin ka dhax shaqeynaya midnimada siyaasiyiinta Soomaalida maxaa u diidan gobolada kale marka la eego waxaa jira qof siyaasadda gobolka loogu dambeeyo walow dad ka hor imaansan oo yar ay jiri karaan haddana waxaa jirta gobolka Ukambani hadii la dhaha Kalonzo Musyoka leeyahay hadii la dhaha gobolka xeebta waxaa jira Joho gobol walba saas oo kale Kingpin ayaa jira ana gobolkeeni ma lahan wallahi horiyo horta waan subaxmo muddo jirto waxa waaye Soomaali wadankii Soomaaliya waxaan jiri Soomaaliyeenti ya akla maanta meesha taagiin
ilaa maanta lagu heshiin lahay dowladnimo waa over 30 years marka dhibkii ay haystaan anaan haysto waa yani shakhsi aniga anaka baan haysto marka reer hebel kama weynaanin soo tii awgeed reer hebel yaa dib noo dhigtay marka aniga waxaan doonayaa waxaan meynayaa inta Soomaali ay tashato inaan maanta maxaa yeelay waan haynaa we have the number maanta kenya hadaa la fiiriyo Soomaali haday meel ay joogto la xisaaba waa ku dhowna 10 milyan haddaan dhaafin laakiin dad ismaqlaayma ma lehin waa nidad qof walba atiisa shakhsigiisa aad ordahaya marka madaxda sidii ay noqdaan aniga iyo in reer hebel in hebelay baa soo inta baa joogno laakiin daan usoo maano waan usoo maadona dabti laakiin hadda waqti xaadaka waxaan arkayaa weli arrinta iyada inaan uga kala barto bislaanin oo Soomaali weli sidii geel loo kala celi jiray aan weli kala maqana waa gartay dhanka iyo musharaxiinta marka la eego kursiga madaxweyne u tartamaya ilaa iyo hadda 4 ayaa isku soo hartay laakiin marka laga hadlayo ama doorashada xitaa dhanka Kenya Kwanza markay hadlayo waxay leeyihiin Raila Odinga markuu hadlayo Ruto oo Faras Wawile marka Faras Wawile maxaa ka dhigay maadaama 4 musharax ay taagiin oo ay tartamayaan Raila Odinga oo Azimio Ruto oo United UDA oo Space Kenya Kwanza iyo waxaa kaloo jira George Wajackoya Roots Party ka socda iyo musharaxa kale ee afraad waxa uu yahay David Mwaure Wahiga labadaas kala badana lagama sababtu maxay tahay wardabta waxay warka dad barta ninkii la dhahay Raila warta rugaagada maanta adahay maarta siyaasiga inta soo ku soo jiriyo wadankan u soo halgamay oo dhibaato badan soo maray marka fajar waa dhacay marka 4 jeer waa dhacay sax 4 jeer qaar waa laga xadeeyo dhabti marka waa nin aad marta wadankan u soo halgamay oo dhibaato badan ku soo gaartay waa nin maanta uu karsoon yahay oo loo maleeyahay in kasta maanta odin noqdo marti oo gugiisa asab ka batay wadankii xornimadiisi iyo marti iyo waqabadkii wax ka bedel doono tii awgeed yaa maanta as xoog u leeyahay mid kale madaxweynihii wadan ku jiro madaxweynaha Ruto Uhuru gacan baa sinaya ninkii had maxaa kala saftay ninkii odayga Raila marka tii xoog waasisi ninkan Raila inta jiro istaagay hata laga qaaday marka uu yareed waxa helay 100 46 47 kontonka ma gaarsiinin marka hadda maanta waxaan meenahay hadii sida ku socdo oo dawladda ama baasuq waxba jiraan laga dhacin inaad u gudbo doono martay guul si aan arkaya in kasoo aan jecleen martay siyaasadiisa marka mid kale Ruto waxaa meenayaa waa soo bixi waa nin aad u farxoon waa nin martay markii dadka u taga waa nin martay accessible ah waa nin dhalinyaro weli waa martay xoog badan oo orod badan waxaan ku soo anbaxay marka waqtiga mooyir soo dhalinyaro oo jaamacad ku jiro bas soo galay way keenay intuugi magacaas baa kiyeshi inkastoo waa meel magac fiican ay ahayn haddana Ruto waa 2013 dhabti aniga siyaasadda dhaqan ila soo galay 2013 ninkii orday oo maanta guush soo dhalay maxay Ruto Uhuru waa iska socodkii way aad ba u gaabnay especially markii 2013 marka isma ka iyada soo anbaxay haddii maanta la hela waxa la dhahaa level play يعني لمكي مال سيمون لو ترتمي كره لو ترتمي كره ومال سيمون ما تحب ما اسمه حبه اجرني بس كان 50 وكلين ما انت نبغى ذكر مره ويعني كو دارن كان ولا هبل هاي سو غلاي لما جير بكل ابت الى وطا هذا لكن بركه في dadkii la jiro ninkii Raila la jiro madaxweyne hore amin madaxweyne hadda ku jiro dadkii rugcadayd homartay asaasiga hay markaas fiiriso dadka سداش محل هي ninka Raila soo galay laakiin wax ka soo dhacay siyaasad ay iska bedeshay hal week ama hal habeen marka Ruto ma yaraysto waa gartay Raila hadda taageera walow asaas aan u buurnayn waxa ka haysta gobolka Mount Kenya oo wiligiisii codad asaas aan geeli jirin hagaag labadan nin Raila Odinga iyo Ruto wada dawladda ku jiray Raila Odinga xildhibaan mar ra'iisul wasaare soo ahaa Rutona labadii tooke ugu dambeysay 10 sano ugu dambeeyay madaxweyne ku xigeen ayuu ahaa dadka waxa la dawladda ay ku jiraan ay ka soo shaqeeyeen isbedel noocay ay keeni karaan musharaxiinta kale George Wajackoya iyo midka kale
musharaxan kale xisbiga Agano ka socdo David Mwaure rajadooda ka waran والله إنه هرب كسر محمينا وعوينا هاي أكيد دون ما يردد لا أهدن تلا عنه وسياسة كسر جري معه وادت عصب واللي بعد جاكوي بعد ما مسك بالله بمل لا مع لا دروجة عبورة بعد ماشي مرجوانا عبورة يا مرجوانا ولا كذا يا ماشي كبل هابي وميل مارتي يصدق عادي أقول هسي مركا ضد قف أورس لقوا مع معي وقت يسمح كل ما يستوي آخرس ودبيت ما شري marka nin hadda maanta ka qaatay ama guul soo dhali ama ka qayb qaatay tartankii hore ma ahayn nin maanta wax lagu magacaaba hadda jaamacadaha Kenya wax soo baray ma ahayn waqti dhow baa soo galo marka ninka kale ka iman aqaan wax ka sheeg karo ma laha waxa intii waxayna wadno dibid ka imaaday marka ninka day mar cusub ama mar baa la garaneyn siyaasad lagu maamin karo waa in horta lagu bartaa baga saaso galaysa waa in wixii qaban karta la garto waa in mabda'a la ogaado waa in policy la ogaado waa in siyaasadda la ogaado markaas baa lagu aamin karaa dawladnimada marka taas ay dhibka haysta hadda dhow waxaan filaa haddaan qaldin inaad tiri Raila Odinga siyaasaddiisii ma jeclid haddaan qaldin sababtu maxay tahay wallahi inuu tahay ka bogtahay qof walba waxa iska leh doq dhabti marka ninkii waa nin xoog xiran inkastoo halgama ay tahay qoys dhib badan waa ka dhashay martii iska kibir badan oo martii marka hadii dawladda la wareegaano maanta waxaan arkay martii dawladda ragii isaga la dhigabin isku yahayn isku xisbi yahayn ama dadka askar la Saudi ama dadka qoyska ka dhashay wada martii iska bursar badan martii iska dhib badan inay markii kii hada la arkay wayba ee dhacda wada ka arkay marba iska dhactooda wada arkay markaas qaylnaa wada dadka jaamacaga meesha bay ku xiriin sad martii furfuran ma ahno martii bulsho soo jeedin kara marka taas inay dhib ka imaado yaan u maleeyaa Ruto xageed isaga dhacday waa Ruto waa isla bilaw siyaasa 2010 xisbigii isku marmaan URP isla bilawni Jubilee hadana waa isla galnay hatta mar hore UDA baan ku jiray marka UDA ma galay bilaaban ku jiray marka xogo arrin baan ku heshiimeyn waxa yiri siyaasada waa iska dhib badan tahay marka ariga senatorka maxaan ahay UDA marka Soomaali guurayso oo gafanagooda iyo midkooda wata iyo odayaashooda wataan iyo MCAshi baa meesha degtay soo meesha xarka ugu xariiri inay martii aniga meeshii aan ku tartamin karin martii aniga martii ugu isqoon doon marka waxaan gashay adiga adina odaya bal iska laba qoraaso xisbasho ay badan yihiin meel kale iska ka saan ku soo galay UDA aniga laakiin ilaa waqtigan xadirka waan iska warhaynaa marka waxa weey kala tagin balaha mabdi'iisi iyo adiga waan jecelahay midkiisa maxay waa marka any time magan si u diraan heli karo ama waxa adan ay ka soo gashay dadka asal la shaqeynay ama dadka isku xisbiyiin la heli karo dadka ninka odagana waa ninka dadka loo marayo waa iska dhib badan tahay arinta laakiin ninka siyaasiga waxa jecelahay markasta markii ay arinta siyaasadda soo gashay ama wax qabad la rabo ama dadka ay dhib qabo ninka Allah ninka heli kartid oo baarku ka dhigaysanaya ama marka si uu dadka qabsanaya ka qabanaysinka ama marka ku daryeelaya bal jecel la kala asaadid so Ruto diisa waa accessible bas waa la heli karo bas intii hadda la shaqeynay ana ma wajeer maxaan marka aan ku jiray Europe-ga 2013 ila 2017 saddex jeerankii waa codsi aan suubi waa tagay mar lacag madrasa ugur mid school high school lacag ugur mar gabdhaha ugur intaas oo barta atleast waa garab qabtay dadkan waa garab qabtay marka waxa ugu talo waxay iska waa la helay marka madaxweynaha naftiisa door jeer basta wajeer laba jeer basta marka 2017 matigi wajeer ninka madaxweynaha marka waxaan arkaa inaan martay ninka Ruto xogo xagga xoolo dhaqatada aad uga fududahay waa gartay aanu imaan marka arinta gobolkeeni gaar ahaan waxaan ka bilaabanaa arintaadii mar dhaxdaasi waxaad sheegtay inaad u tartamayso kursiga baarlamaanka ee Wajeer bariga Wajeer WJS kadibna waa hareeyay magaalada soo gashay gadaal ay hadana ka soo laba kacalaysay inaad kursiga aad u tartamayso kadibna waxa goonkii ugu dambeeyay aad qaadatay wuxuu noqday inaad sanadkaad u tartanto isbeddeladaasi maxaa keenayay بدل والله ما كان مارتي مركي ما يقوس كان قريش واحد كأسكي ماضي معي ورت بريهن
odayaal baa wax kastaba hagaajinaya noogshadii democracy baa jirto markii waqti xaadirkeeda subaka walaalkay la soo bixinay aniga waan xanuunsanay saar ku jirbannahay marka ay arrintii ay dhacday hadii waxoogaa maartay tashi ay waxaynin ma jirin waatii awgeed aan dhahay weli waan socdaa markii hadda ay odaashii ila qabsadeen oo dhaad waaba dhaceen walaalka baa hadda meeshii ka soo galee hadii waxaan doonaynaa inaad maartay u tanaasus waan tanaasuliya marka aan barjo haddana arrintii sanadkii dad aan wala saxabnan oo wala maartay kala siyaasi ah ama dadweynihii rewajeer qaarkood ba haddana arrintii ayada haddana ugu soo qaaday waan dhahay meeshan gabanaashan way asal macay ahaan jirtay martay noogshada demokrasiga qof kasta oo rewajeer ila ka dhex muuqda ay ahayd maartay siyaasadda laakiin berihan waa isku yaacda arrintii waayo gabanaashaasha way bateen waa 8 maanta qoys kasta gabar u taagan yahay sanadaashi waa maxaan ku nahnay 11 MCH waa aragtay women reebkii waxa waaye 13 soo arrin maxay noqotay qafal baas ordo sitii ugu alla balni wadadaadani odi ah meeshii laba jiro soo dhafnino waxa si jid badan ka jiray gabarka waa option amin sanadka ma waa inka martay dhaxadka oo isku xiriirinaya dawladda sare ama sanadka iyo gabarki iyo assembly nik u taagan oo shaqo kula waa sanatarka marka loo baahan nin dulqaad badan nin oday ah oo wixii dhexaadin kara oo haday dhab jiro dhibkii xaalin kara laakiin in kastoo lama hore oday ahayeen arrintii waxay isku noqdo isku yaacday marka ana waxaan filayaa hadda waqtiga xaadirka inaan aqli amiteena maskaxdeeda aan leeyahay inaan experience aan leeyahay inaan odaynimada aan nahay inaan qof maslaxada ka tari ama amaan ka tari aan nahay inaan markan aan keeni karo midnimadii dadku isku soo jiidkii inaan keeni karayta tii awgeed aan ku ogolaan markan aan qaato basaladka muhiimada gobolka ama gaar ahaan wajeerba dhibaato fara badan baa ka jirta dhibaatooyinkaasi intooda badan dhaqaale ayay u baahan yihiin si loo xaliyo kursiga sanadkana dhaqaale nooc inta leeg oo dhibaatooyinka ka jira lagu qaban kara ma lahan marka waxaad kursigaad isleedahay isbedel ama horumar waad ku keeni kartaa oo hadda dhegeystayaasha idaacadda iftiin FM wajeer galabka dhegeysanad u sheegayso maxay tahay waa runtii dhaqaale ma laha sanadka sida MPga ama sida gabanaga hata wiimi ramka dhama marta waxa at least lacag 40 milyan ama 46 milyan halan laakiin sanadka maxaa meel muhiim ah jooga sanadka waa meesha lacagta countiga laga maamulo meesha lacagta laga qoondeeyo marka waqtiga hadii bas hada arkayna maalin hore waxa jiri BBI ayaa jirtay oo ina waxa maartay loo isbedel loo hayo BBI aniga aad baan u sagno lacagtii in noodankiya laga gooyo oo laqtay 1 man 1 shilling bay ku soo baxday marka aniga lacag badan aan ugu dhumanay dhowr inta bilyan laga dhumanay marka tii ayda wali xisiid waa socdaa marka aniga maxaan isbedelay hadii meesha joogo at least din oodi oo faasan oo arinta ay hid for istaag kara oo wax soo goosan kara inaan yaanahay sarka marka maxaan rabaa inaan at least meesha aan ka muuqdo oo wajeer hadda noodan Kenya eelba noodan meesha baa hol dhaqay joogan yaan iskaashanay inta soo gashaba aan midowno oo iskaashano oo martay lacagtii loo qoonday dhulkeeni ina shil laga dhimin oo lagu darmoogi inaan maxarna lacagtii lagu sii daro parameterga ama wixii lagu soo lacagta bukar lagu siin jiray qaar baa la rabaa in la bixiyo mid waxa baaxadda dhulkii maxay li meesha lagu leeyahay 1 man 1 shilling oo yani Kiambu lagu sheegay iyo wajeer وجير صوتها وخيرته إنك شيء ببيش قاعد بدينه أما حتى هول سنتر بروميز الله وجرى خيرته لكن لوكي تكلم حاجة إلى وقت إنجليزي باول الدشاي دغال الشيناي مدحولين كي وهري جاي نقدين كي لبعض إنك سو وحبا كويستين وزيرش جاي هاين ما أنت هذا أي جاي نقدين مركز بعد كم بخن أنا قمرت مر وحتى ودم حاسنه لكن بعد ما نايم قاعد بعد ما هذا أركسه ninkan qaxwada ama shaah ama galleyda mar Allah markii dib aad baatay dhacdo hadda waa qaad oo darooga ah yaa maan horisay 1 bilyan oo dawladda Kenya ay Soomaaliya maanta ilaa garanaysa ma maram understanding si qaad loo geeyay lahay oo murug ka galeysay aniga maalinka sanadka 2 sano ka bacdi abaad dhacda inta soo neef wallo ama geel anaga dhamaatay wax yani conversation oo la soo malaha wax lacag la siiyo malaha
lacag yar oo 1 bilyan ama 2 bilyan baa la siinaa xoolihii marka intay dhamaan soo gada qaar 200 kun hadda waxaa gaarin baa la soo gadaa dadka sooqolin baa ku dhaca maanta waxa la hayo oo dhaqaale ma jiraan wadadii wata wax bay mastar oo yani maanta garab qabsho ma jiraan iskuuli waa aragtay macallin ma laha ya mataxan kala qaadan mataxan lama lahay war ilmihii noodisan xaban barin macallin ma haysan dhib baa jire hataa la naxariis ma laha anaka inaka ku jiri alliance ku jiri inaka wajar high school ku jiri inaka grif ku jiri inaka mandara ku jiri waa isku same marking and same systems so gorno garaaw ma laha aniga dadka isku garaaw banin so dad maxay wadan for the last 58 years oo wadanka madaxtooy as haystay waxaan naga go'oomay hore u soo kaceen waa u soo noqon mid aniga of course lugan ku leenahay madaxtooyada Soomaalida lug baan ku leenahay waxa yiri isma qalaan col aan dhamaanin markasta waan usii jeedayna waan isdilahayna aniga marka dad ay istagala no direey mar hanka waxa la leeyahay ay isla faraq qaada laakiin xaq baan u leenahay wadani baanan marka gilida ilaahay halawda aan baa hoos u dhac waa loogu daraa bakala agta dawladda ku daris sidalku arko ag baa loogu daraa qahwada iyo shaah sanadka bakala every 5 years 6 bilyan 10 bilyan oo deeq ah oo diin ay qaateen baa loo cafiyaa waa lacag taxpayer tii ana bixin ku jirto laakiin aniga xooleyni meel dhaha KMC waqtiga Ingiriiska 1950 la dhisay yaa baa la meesha ka dowladda qayb nooga dhigay marka horta dib waa jira xogaho garba ma hay martii dadka baatay nacno reexayn ku jirta laakiin dibkii aniga waxaan leeyahay aniga mid maanan dibkii anaga ka midnaan maxay dadka dhameynaya waa Soomaali qaar waa wiilasheen wax wada isaga waa annaki wax isaga waa annaki wixii xoolaha kala qaada waa annaki marka nik wax ku qaban lahayd taas leeyahay warkoona isku jooga faraq ka qaada soo arinta in la siiyo ma aan ka baxno dibka waa ku jirta laakiin waxaan weli leeyahay aniga xaq baan u leenahay in horumar la siiyo wadaashan la hagaajiyo lacagna la siiyo xoolaha ma dhamaan lacag xoolo dadka loo gada baa xaq baan u leenahay soo ana maxaa leeyahay sanadkan gaadno lacagtii inaan ilaalino mid kale sanadka ma shaqo ku leeyahay lacagta qoonteynaya countiga lacagta si loo isticmaalayo sanadka shaqo kula waayo lacagtii marka la soo qoondeeyo ninka sanadka waxa doonaya lacagta si loo isticmaalayo maga budget la waxay budget lacag waxa loo qoondeeyaa item kasta lacag baa loo qoondeeyaa lacagta ay meeshii ma lagu isticmaalaa maswa dhac kala mariya wixii ku tuwa inaad eegtid baarlamaanka hoose waa baarlamaan muhiim u ah maanta waxay meesha sharci dejinti maanta waa baarlamaanka hoose waxa countiga sharciga hatta xoolaha lagu dhaqaala xoolaha iyo xoolaha la gelin lahay export bucketki lacag la siin lahay dadweynaha maatada lacag la siin lahay dadka disabled lacag la siin lahay meesha ay hadda keen karaan maxay sharciga ayaa dejiyo laakiin waxa weeye nasiib xumaa ka dhacday annaka maxaan soo doornaa dhalinyaro inkastoo dhalinyaro xaq u leeyahay in la doorto laakiin dad experience ma dad yar oo martay hatta qaar hadda jaamacad ay gelin qaar waliba ay shaqeeyeen iyo meesha joogo dadka ayaga waxay u baahan in la tababaro ma ka bas bil lagu subiyo marka sanadka yaa loo baahan yahay dadka ayaga in ay tababaro oo shaqadooda la baro oo training la geeyo la jiro oo la saan mahan saan diji maxay hadda dad fiirisa dhulkeena hadda yani imsa maxaa lahaa ماشي شرع دجيسن شرع انفعي dadka ورجل امر من دار امر جارسه انفعي ما انت واحد لحد ترى ما jiraan laakiin madaxda soo doortay dhalinyaro ma badna dad daad 40 sano ka weyn la soo doortaa waa jirta laakiin aniga fiim baarbank angalne wala la tababaray baarbank sidii kala loo suubiyaa ba kala hadalka loo suubiyo sidii waqti sani oo dhag loo waxay sidoo bakay committee soo loo maamulo waana tababaraya soo dhalinyaro lama tababar ma haystaan laga yaabo Soomaaliya kuma roko maadino laga baatajirka alla inta geedka booda yastarka booda waa jirta it's true laakiin hadda if you look at the hadda Kisumu Kiambu marka baarlamaanka hoose asfiris waa dad retired doctors PhD holders dad wax fahansan oo wax ka socdo oo xaqooda iyo aqoonta ogsan way kuwan maxay noqdeen dad maanta ka sugaya tala speaker-ga iyo governaga soo wixii la hagaajin lahay iyo wixii dhaqaale maamul lahay ma iska noqotay
shalab qalam hagaag mashruuca arrimahan aad ka hadashay aad bay u muhiimsan yihiin arrintan ku saabsan beeraleyda qaxwaha kuwa qaadka hadday noqoto galleyda hadday noqoto dhibaato markay ku dhacdo dowladda way u gurmataa laakiin dowladda cadaadis madaxda oga imaada ayay ku dhaqaaqdaa madaxda gobolka waqooyi bari cadaadis noocaas oo kale dowladda ma saaraan ma jiraan haye marka dowladda waxa waan ku sheegay markaan ku sheegay markaan bilaabay waxaan ku dhahay dad ay kala maqan oo isku maqan nin wax watan lama aniga isku maqanna marka saa usoo galna mid kastaba alle aniga reer hebel ah aniga reer qows hale aniga hebel ah madaxweynaha loo tagaa Abbas waa sidaan Maxamed waa sidaan Cabdi waa sabal leh aniga asxayn wax isku hayn lama aqaan waxay common interest gay misba jiro marka dad ay islaayna horta aniga islaayna hayne maxaan isku leenahay biyo ilaa ku cirka keenay baka xoolo baka bel galay taaq ya marka adeer iska majlis baan haysta nisba xubna daan haysta marka ilaa marka tii wadankii aan indhaha u tagayno lahayn wadii Soomaali weynti yaa arkaysa wax taabanta ya marka hada iska majlis ugu baa iska adduunka waa loo talagalay laga yaabo ilaa xaq ilaahay majlis looga maadi marka laga yaabo waqti kale inaan tashan doono martay Soomaali kan laakiin wajita Soomaali madaxdooda dad maanta wax gal waa jiraan dad aqoon la wallahi waa jiraan dad wax maarta codkar waa jiraan laakiin garab ma haysan marka dad doona marka kala bid kale waxa weeye aan ku sheegay aniga mar waxaan maxal eeda balhata aniga mar waxaan dhahay shacabka in soo qalad waaye baxay dadka ayaga soo doornay inteena maxamed inta qafal qoys baan keenay qoys asii ay qafal wax taray wala ogsiya marka lagu ma fiirnay wariya wax qaban kara yaa wax soo goosan kara yaa wax ka aamin dad noo soo kala codkiisa cod kala qaba yaa waxa noo soo ayaan aamin karnaa oo xoolihi aan ku aamin karnaa isma dhahay wallahi ana waa wiil Abbas waa ina hebel waa Abbas waa hebel waa qows hebel inta baan ku shaqeynaa anaga hada qoyskani wax maan ka baxno oo ninka madaxda la dhaha wariyaha wax noo qaban kara tan lacagtaan yaan ku aamin karnaa maxay 10 bilyan hada 10 bilyan meesha soo gashay lacag yar ma markaas dhulkaas hada 3 bilyan ama 4 bilyan ay gashay baya will be overdeveloped markan ku sheegay waraan maxaa kala hadda maanta aan gaarlaan hata xoolihi suuqa Sacuudi waa kala geysin lana waxaan haysanad maanta raas malkeena waa xoolo sama wajeer waxa ku yeel bahal weyn badan mal waxa xoolo lagu qala hooyadooda ay su'aal bagay dhistay mandara sidoo kale gaar sidoo kale kibilay ba ku jirta wax ka fikiraya ila saad qaal aan ku keenna mara haysan ku caawinaa dhalinyaradii oo ku maalgelinaa دين ده لسه دين ده سعلين أو أنت رسالين مغلسة باري سانكو أكو أكل فيري سنة كم كان هو أضع أنت سو تريليون بيئة وارجع أبدا اللي جاي بيئة أبدا صح فيها إيه لوك عرفته سجال بمرة رب ماشي مصري إيجيبت وبيجي كبح لك فيكتوريا بقى أكو أكل كونوا لي بيئة صعدة كده حدان أنا قبصنا وأنا حنا لوكيني خيراتك وسعيد ما له بروجرام فتح بلوت هو دعا وحصل ضرب لكم مرايا بيدا كيدا وعلى كيدا مالها بيجوا بدك وشمايا أفر بلوت بعد بيان آمنين هذانا وأبسط داون بوليسي ماذا دولة أصل مع مرتي الإيجري دولة سرا لكن ما أنت دولة وعنك قفنك وعنك وزيرك وعنك برلمانك وكيلني واصل متعلمك وكيلني سوى واتس دمك حكاس كي بابك مدعي هذا أنا سويدون ربنا وما مدعي هذا مهمات 10 سنة la soo dhaafay marka leego 10 sano ugu dambeey marka wixii ka horeeyay 2012 wixii ka horeeyay waxa la jiray dawladda dhexe ayaa gacan bidxaysa 2013 ilaa iyo hadda yaa gacan bidxaynayo horumarka noo diidan adiga Soomaaliya soo diiday wax ma dawladda way ku siisay 10 bilyan ku siisay 10 bilyan maanta hadda guri waxa maqdumoogi maanta wax farmuuq oo hata isfaalkeenu daawo ma hayso Allah دول ما لعقت هاي بقت dadkii cancer bay u dhamaan hayaan dadkii kaliya baa laga dhaqayaa maqlisa dhaqtarin waxa qori karnaa dhaqtarka ugu ficilkay wadanka Kenya hada lacag la sii dhaqtarinta malaha qaarka ku hada dhalinyarada weyn oo soo aqsan
oo imaadeen way ka carareen meesha dareen xumo iyo daawo xumo iyo dhaqaale xumo markaysaa ninkii nin dhakhtar ah oo 7 sano akhrisanaya yaa nin yar oo dhalinyaro oo jaamacada shay soo dhameeyey oo social science soo waxay ayaa laga dhigaya joog RKP 100 iyo 200 kun loo qoraya dhakhtarkii waxa loo qoraya bakala 80 kun waa ninka 7 sano buug soo u firiyo ninka asaga moral ma laha nin yar oo shalay asaga iskuul ugu dambeeyay oo bakala oo dhii waxa shalay kala yaa la qori 200 kun loo qori nin oday oo advisor lah 200 kun loo qori advisor ninka dhakhtarka technical engineering 8 kun konton kun la shiraya soo ninka moralka ka dhinteen soo bishaqaynayaan is a lot of disparity saddexda county markaad eegto 10 sano soo dhaafay dhaqaalihii galay wax lagu qaban kara iyo hadda wax countyada ka muuqda isuma dhigmaan ma soo dhaw haya soo dhaw dar ariga hadda maan hore kale wajeer ma karo balaag hore iska faanad wax wasoo atris balacday oo sabaxad magaalada meel bal boo hol waxay laakiin gordaba gacanta ma isku kala aad ba khos u gaani ma dheera ana maan horan tagay ayna aad ba u sabaxada gaarisa maxaa kama sheekar waxay weli wadan ku mar moogi ما نفرق ما فرن أكيد ما بين واحد نيجرن هذيك العكتة بقى حسابتك هذه شنطة سنة أي سوق شيء سنة كسا 10 بليون أيته كنتم بليون هذا العقير ما كنتم بليون هذا حتى 5 بليون كده أما 3 بليون أسري سفح وحلو قبطه ودك بالعديس وصبح ساعة ورش واسبدلي سبرة فيري هذه ودك العقش تدري حتى ذاك قبلها شاكر سوي ولا نايم كل سوق في الدجاج جاي ولا نايسا وعي والله جاينا كي جوري كريسة ولا نايا لكن العكس أيضا مقش لك مقش العكس ولا شيء حبل نربل وش شو جوري بالورد سايا جوري بالوجد هيا ودن كده بك واحد العكس سي مدوجة هنا العكس صاحب سينا ونربل سينا تقدر كوكا haddee ugu yar tahay oo aan ka soo qabana county walba 10 bilyan marmarka qaar 10 bilyan wax ka badan galay jirtay marmarna 8 bilyan oo sanad walba 10 sano la soo dhaafay ilaa 100 bilyan county walba way gashay gobolka guud ahaan marka ilaa 300 bilyan waa lacagta dawladda dhexe uga imaada hay'ado kale ayaa jiro World Bank uu ka mid yahay iyo hay'ado kale oo iyagana barnaamijyo kala duwan countyada ka sameeyay lacagahaas 300 bilyan xitaa aan ka soo qabana wax waa lagu qaban waayay خلاص madaxdaasi qaar ka mid ah wali way taagan yihiin haye wala taagan yahay laakiin yaa markaa firi shacabki waxaan ku leeyahay shacabka yaa dhibka lah maxaa way arkayeen way calaacalayn waxay leeyihiin markasta oo waxaan ma haysan oon baan u dhamaynana gaajo baa loo dhamaaday xoolo way dhamaadeen ninkii asaga shil qeyraadka hay oo ku tuminayo oo iska ciyaaraya oo ku bashashay yaa hadal ilaa oo ina hebel waa ina adeey waa ina abtigay yaa goyno waya ما الله صعب هذا صار شعبك أيجا يصبح الحقيقة هاي لكن هذه نفس الجرس هذيك هايجي وراك هايجي وراشها بعد أكتر يا واحد قوان كرة ودك ولا سكرنا يا سما خرج وابك وجر أنت هذا ملاحظة ما تكسر مسؤول أصلي هذا وجر أنكو شو وهل لك ليه عير كي ما أمريكا هذا كفرك أصير مسؤول باهي وأنا وين أنت هناك ولا أكشي هاي وحن قوان إيه وحن قال قريب ويحكلا لو مشودو شخصي أريد شخصي يعني أنا أكل نظرتي 10 سنة la soo dhaafay ama 9 sano ilaa dhowrka bilood 10 sano ayaa buuxsamaya wadadan dheer Gaarsiila iyo Mandheera shacabka aad bay uga baahi qabaan in laami la saaro si socodkooda ugu fududaado 10 sano lacag gobolka galay ma lagu dhisi karay saddex county ay isugu imaadaan isku darsan soo ha hatta lagu dhimin meel baan gaarleen qabti inta lagu dhisi dhagax iyo wadada oo baartay dhagax lagu daadi هذا اسكو درست هذا ودا منك هذا وكل اسكو حرس بندر الى نيروبي هي وجر اسكو حرس الى غارس الى غارس دو دمات الى مدوغش وجر الى بندر اسكو درست لهين لعقت كاونتي كيعما ما سو غش لعقت انا سو قبل كمان صدح شركه كما داكت هو لكنها هو دو شغل كلها هو دان كورا هو دان كيرا لعقت اذا هذا بيش قاطات هذا اسكو درو ولا ورسبرتن ودا الى يمشن 100 كيلومتر على وانا ميسا لكن بريتك ادفنده ونكسب حل ما شخص بقى اريس شخص سو حولته هو واجرتا انا نظام حمو اسكو هاينو يعني هاي مويه العقلان ما هيسو علم الان ما هيسو بقول دليرين ومتعلمين we have engineers دكتور بان قبلنا في everything every sector ما انت
ninka soomaaliga meeshaas madax ka yahay wadanka kenya waa meel socoto laakiin nasiib xumo maxaa waaye markay wadanka wajeer ama gaaras ama mandara taga wax ka socda malaha waana ayadana dhibkan waxaa keeni qabiilad ninka waa in hebel ninka waa ree hebel leeyahay so tii awgeed ninka hata moorabka ka jawaas ma shaqayn kara hata haddaad shaqaynaysid ninka dhalinyar oo injineerga aan haday wax dhisaan garay oo wadanka hagaajin lahay wax baa laga sheegi lama baan waxaa so dhibkii aniga asbaabin hayno nin dhaqaal loo diiday malaha dhaqaal waan haysano mutacaliminkii waan haynaa dhaqaale wax kale aqliga waan haynaa laakiin midoo wadanka wax kale maskaxda ka baxno war soomaalinimadii iyo qabiilnimadii iyo reeheelnimadii maskaxda ka baxdo oon dhahno war wadani wadanka aan qabano aan dhisno weel waan garanaa mashuma countiyada waxa loo sameeyey waxay ahayd in waajibaadkii dowladda ama shaqada dowladda hoos loo dhaadhiciyo shaqooyinka ugu muhiimsan ee countiyada ay qabtaan waajibaadkooda waxaa ka mid ah arrimaha caafimaadka arrimaha biyaha iyo weliba arrimaha xoolaha waa 3 shay oo dhibaatada ugu weyn ee shacabka gobolka Qoy Bari haysato isbitaalada daawooyin ma lahan biyihii aad bay ugu dhib qaban gaarso oo kale hadda daan ka hadal wabigi dhowr mitir ay u jira biyo la'aan ay sanad walba maalin walba ay ka calaacalaan xoolo dhaqatadina saas oo kale 3 county-ba waa 3 waajib oo muhiim ah dowladaha county-dana waxaabaha loo dhaadhicay ama dowlad county loo keenay ahayd wilan wax lagama qabanin 3 county marka maxaa wax looga qaban waaya isleedahay lacagaha maasuqa iyo maamul xumo in adarsi wax kala jir mala lacagaas dadku way ka badan yihiin marka xagee aadaan lacagtii waa lagu shabaqay waa iska cari waa lagu tumani guri baa lagu dhisay waa lagu kabeegriha so dhibka jiro waxaa waaye lacagtii nin uu daryeelaya malaha wala warnaxan waa xoolo dadweynaha isku leeyihiin shacabka iskala lacagtan wax aan ku qabanno markii adiga maanta buraan ama buqaari lagu hadlo ala war buqaari waa in habel maxaa loo yeelaa qabiil balka boqol af soo garbsagaysa hortuuga ma qabo qabiil ninka waxa haday oo fasaadka waxay lahayd oo duliga waxay lahayd oo duniga waxay lahayd ma laha qabiil waa ninkii waarta qorta ka goyn lahayd soma laakiin maxaa waay markii nin Allah ama gabar Allah la aniga reer hebel baan oo dalay so waa cudurka ilaahay ma aqaan nin nagu ducin doono laakiin maanta aniga qafaan eedayo kala ma Soomaali noodisan waqtan 13 sano soo dhafan aniga aan isayno واجد حد فرصة على هيستان مركب مش ما الله وصيح كرا قلادات كده حي فرصة وحي شعب كده هيستان مدح العجها قبل كان الله تلقى لسوق جلاية وح وقبته مركب محي تحي برشيد هذا يسمين كران قلادات كاسي كوسيح كران برشيد هيسمين كران يا واحد نوع قوان كرا يا انت قفوتها يعني هبل وانقرين هنا يا واحد قوان كرا يا الأمريكا الناس دانوايو يا قبيل كيس لما دحيا وقوس كذا ما دحيا قفك وحلو سلينا مدحتوي ديزا وعقبت كيسه مغلسة حتى قف كيسه هي استقنوا ضنا ولا بحنا مش أصل قبيل لهن وتقول غلط قفلتي كذي كلا ما بحن مغل هكذا محمد فلاه ضبطي هدي ما أنت عندها هنا قفك مدحتوي لقوا ولا قفرك ومش العكس كلا كده عن هبل صوب حصنه محله يلا وهبل وعنك ونوح قلة ونن آمنه ونن أهل الدين واحد سو من ألك ونجس ولا غفل لكن اللي غفل أنا شالي هبل هجته ويتاجرين كنت قاتل أنا وقت غيري الله هبل ويردين كي توجي سعلين كان توجي كنا معي الواحد لحظة واحد قبل بعد واحد لحظة وقوس أهل لو واحد قوس بقى عيسى الواحد سو ده سيدي تيم ما كنا قلنا